wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle oo wareysi gaar ah siiyay Shabeelle ayaa ra'iisul wasaare Roble ku amaanay doorka wanaagsan ee uu ka qaadanayo xalinta khilaafaadkii hareeyay jahaynta doorashooyinka dalka. Daahir Maxamuud Geelle ayaa waxa uu sheegay in Roble uu noqday ra'iisul wasaarihii ugu fursada fiicnaa ee soo mara Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in Roble ay horta la hawl adag oo looga baahan yahay in uu keeno fikraddii uu uga dabaalan lahaa isagoo ka faa'iideysanaya awoodaha la siiyay. Roble waa run oo nin dhalinyaro ah oo ra'iisul wasaaraha cusub waxaan ku yiraahdaa barnaamijkan ballan qaaday oo awooddeedina haysta oo awoodda ay siiyeen ciidamadii qaranka ee diiday muddo ku darka, awoodda ay siiyeen bulshada Soomaalida ka mudaaharaaday in muddo lagu darsado dictatoriyad lagu laabto, awoodda ay siiyeen opposition group-ka ama mucaaradda annaga ahayn oo aan kalsooni baan ku siinaynaa, iyo dabcan walaalkeena madaxweynihii xilka ka dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isaga ku wareejina, intaasoo dad iyo meesha caalamka u heelan inay ku garab istaagto sheegeen inay ku garab istaagayaan. Runtii waxaan dhihi karaa waa ra'iisul wasaarihii ugu fursada fiicnaa in the history of Somalia oo dadkii dowladda kasoo horjeeda ay la safan yihiin oo dowladda ay la safanta oo dadweynaha oo la safan yahay oo jeeshkii la safan yahay isaga waxaa la gudboon awoodda dhabta ah ee uu leeyahay inuu ka faa'iideeyo oo Soomaaliya oo u qabto doorashooyin kuwii la arki jiray ah, doorashooyin dadka ay raalli ka yihiin, waa lagu kala adkaanaa dabcan raalli waxay uga noqonayaan brosesska oo saxa, fursad loo siman yahay ayuu abuuraya, fursadaas loo siman yahay u abuura cidii Ilaahay ku soo saaro markaasi waa qof maqbuul ah. Hadalka musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle ayaa imaanaya xilli maanta la filayo in magaalada Muqdisho uu ka furmo shirkal hore uu iclaamiyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, kaasi oo isugu imaanayaan madaxda dowladda dhexe, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.